agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland maxamed cabdi gurxan ayaa maanta soo kormeeray xafiisyada cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda gobolka awdal intaasi kadibna agaasimaha ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda ee halkaasi ku soo dhaweeyay oo uu ka mid yahay maamulaha cashuuraha beriga cabdilaahi aadan nuur kulankani oo looga hadlay qiimeyn lagu darasayay nidaamka dakhli ururinta ee sanadkani sii dhammaanaya ee 2022-ka ayaa ugu horreyntii waxaa kulankaasi iyo kormeerka agaasimahaba faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey xisaabiyaha gobolka awdal maxamed ducaale xasan isagoona ka warbixiyey ulajeedada socdaalka agaasimaha waxaanu gobolka awdal khaasatan xarunta wasaaradda maaliyadda ku soo dhoweynaynaa agaasimihii guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda waxa kale oo aanu halkan oo kormeer shaqo noogu yimi waxaanu yeelanay xog isweydaarsi ku saabsan dakhliga iyo habsami socodka howlaha wasaaradda horumarinta maaliyadda oo qaranka u qaabilsan tahay waxyihiisa kala duwan sida xisaabaadka guud cashuuraha beriga kastamka iyo ciidamada booliiska khaasatan ciidanka ilaalinta cashuuraha waxaanu mahadnaq ballaadhan u soo jeedinaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda oo xog wareysi ballaadhanna la yeeshay ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland maxamed cabdi gurxan isagoona ka warbixiyey ahmiyadda uu daarnaa kormeerka uu maanta ku soo maray wasaaradda maaliyadda ee gobolka awdal waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay in aanu maanta kormeer shaqo aanu ugu nimaadno gobolka awdal gaar ahaan degmada boorama iyo nawaaxigeeda kormeerkani waa mid ka mida shaqooyinka madaxda wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay ku marayaan goobaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda waxaanu aad iyo aad uga mahadcelinaynaa maamulka gobolka xisaabaadka gobolka kastamka cashuuraha beriga ciidanka ilaalada cashuuraha oo runtii kormeerka aanu samaynay ay nooga soo baxeen inay dadaal badan iyo shaqo wanaagsan ay ka hayaan gobolka nidaamka hawlgelinta shaqaalaha qiimeynta shaqaalaha iyo socodsiinta shaqada iyo guud ahaan isku xidhnaanta gobolka iyo laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka ka howlgala taas oo tilmaamaysa in ay runtii gobolku wasaarad maaliyad ahaan uu shaqada u wado si waafaqsan iskaalmaysi iyo xog wadaag iyo isku tiirsanaan dhexdooda iyo dibaddoodaba ah intii kormeerkani socday sidaad ogsoon tihiin waa dhammaadka sanadka 2022-ka waxaanu qiimeyn iyo kor joogtayn aanu ku samaynay heerka uu marayo odoroskii dakhli soo saarka waxaa nooga soo baxday inay dadaal badan ay sameeyeen waaxaha dakhliyada ee kastamada cashuuraha iyo ciidanka ilaalada cashuuruhu waxaa kale oo aanu qiimeynta iyo kormeerka aanu ku dul istaagnay inaanu ogaano heerka uu marayo nidaamka dibhabaynta maamulka maaliyadda ee casriyeynta habka dakhli ururinta iyo habka kharash bixinta waxaa kale oo runtii aan nooga soo baxay kormeerkan habka maamulka miisaaniyadda iyo sii deynta kharashaadka ee gobolka ee xafiiska xisaabaadka guud in iyaduna ay u socoto sidii loogu talagalay oo ay isku sargo-ayso insha allah dhammaadka sanadka iyo maamulka kharashaadka gobolku waxa kaloonu eegnay sida ay u socdaan sistamyada iyo nidaamyada kale ee lagu maamulayo kharashaadka waxaanu dul istaagnay baahida loo qabo ciidanka ilaalada cashuuraha xoojintooda waxaa kaloonu runtii aanu si fiican uga mahadcelinaynaa taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha habka iyo hanaanka uu howlgeliyey tirada ciidan ee la joogta uu ugu qaybiyey goobuhu siday u kala daran yihiin amba ugu kala muhiimsan yihiin waxaan la ilaawi karin oo runtii aanu iyagana u mahadcelinaynaa bara saaxiibka gobolka oo nin waayeel ah oo waaye araga oo runtii gacansiinta siday saraakiishu noo sheegeen gacansiin wanaagsan ka siiya meelaha looga baahdo dakhli ururinta
taliyaha qaybta gobolka oo runtii isaguna nin muddo kara waay araga oo isaga la'aanti wax badan aanay awood u yeesheen wasaaradda maaliyadda ururinta iyo maamulka hawlaheeda kala duwan isagana aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa madaxda kala duwan ee degmada gobolka aad baan ugu faraxsanahay waxaan rajaynaynaa insha Allah aan qorsheena sanadka dambe insha Allah inaynu halka ka sii wada doono waxaan ugu dambeyn aan bogaadinaynaa shaqaalaha kala duwan ee ashuuraha xisaabaadka kastamada iyo ciidanka ilaalada ashuuraha adiyad badmaasantiin Ibrahim Suxufi Bulsha TV Boorama.